ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre yamay ba usa abwaanada anka baaqay inay ku qayb qaadaan dib u dhiska dalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxmuud Cafaani yani faafahaye ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa wali ba usa abwaanada Soomaaliyeed kale hadalay xarunta akadeemiyada afka Soomaaliga wali ba usa abwaanada usu sheegay intii muhiim in ay bulshada wacyigelinta bulshada nabadda xasilloonida iyo raad hanshawga dalka iyo xanooka karaamada umada Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ayaa wali ba ka codsadaya abwaanada Soomaaliyeed intii horunta sheegan han fadaynta qaranka diimeena si markaas ay adduunyada in ku xirna maadaama la rooga xilliga soo gaanta loo adeegsaday la intii raad hanshawga dalka kaabeelka dhaqaale ee dalku isleeye us oona qiriinta hadii abwaanada lan siin doorsho dalka hormar usun deero kor saas oo kalna hadii abwaanada in istaagna jeheenta dalkana dalka inta dalka hormar usun deero korna la dagaalamo ku musuqmaasuqa qabyaalada iyo ku adkaadooga cadawga ya hormuudan ee abwaanada inta la taageeraya ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaan rabaa halkan inaan ku yiraahdo wadan aanay abwaaniintiisu hormuud ahayn wadan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin wadan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa wadan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeennii hore sanadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka wadan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin wadan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta wadankii aad siyaanta ku soo dhisteen wadankii aad haliyey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay wadankii idinku aad xoogga soo geliseen nasiib darro waa burburay waxaan nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwa hore iyo kuwa badan oo dhallinyaraad ay isugu jiraan waxaa halkan ka muuqata iyaga lafteeda in qoraysidhiibkuna halkan uu qayb ka yahay in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60-70 sano la soo dhaafay halkan fadhiyaan waa wax dowladnimada farxad gelinaya waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynahayga inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada waxaa kalena idin sheegayaa haddii aan la idisiin doorkiina inay dib noqonayso dalka in dib loo dhiso waxaan marka ku bilaabi doonaa inaan qaadano taladii uu Cabdibuux Masiiyo ahayd yaanan kala raagin aan isku badnaano marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigiina geli doono iyagaa ii sheegi doona waxyaabaha ugu horreeya ay u baahan tihiin waxaan ka bilaabi doonaa haddii ilaahay iraado inaan waxyaabaha aan ku heshiinaba islamarkii aan fulino in halkan akademiyada idin dhisan tahay xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan halkan aad ka sheegteen